aniga waxa waajib igu ah inaan difaaco marka cid kasta oo ay amaantana waa soo dhaweynaya oo igu amaantay xirfada ama shaqada qareennimada cid kasta oo igu diidana waa soo dhaweynaya aniga waxaan ahay dadkan u dhaxeeya dadoodaya tahay abu kaate adigu go'aankaaga muxuu yahay aniga go'aankayga waxa waa meesho oo ceelkii aan ku ogeysiiyo inaad ceelkii adiga ku dhex dhacaydid oo birili idhoha asaa ku riday ma aha marka su'aashu imaaneysa waxa waaye sid cali afkiisa kama dhihin dabkii aniga aan u geystay ayay u dhimatay sababtu waxa waaye bismillaahi raxmaani raxiim waxaan maanta noo soo dhammaaday xukunkii maxkamadda racfaanka dacwadeedii waxaana lagu dhawaaqay xukunkii maxkamadda racfaanka ku dhawaaqistay xukunka maxkamadda racfaanka wixii ay iday ay qaadatay xukunkii ka soo baxay maxkamaddii gobolka waxayna ku dhistay xukunkeeda qariino iyo waxay ku dhistay qodobkii 434 xeerka ciqaabta ay qaadatay labadaasay ku qaadatay marka ku dhawaaqistii kadib sid cali oo ku sugnaa garoonka ama maxkamadda gudaheeda dhegaysanayay xukunkiisa wuxuu qaatay cabasho ayuu qaatay oo cod dheera ee uu u qaatay maxkamadda sare sidoo kale isla xukunka naftirkiisa waxaa ku qornaa oo lagu dhawaaqay in ciddii aanan ku qanacsanayn muddada sharciga uu faraayay looga qaadan karo cabasho maxkamadda sare marka saasay maanta noogu soo dhamaadoodayaa tahay abu kaate adigu go'aankaaga muxuu yahay aniga go'aankayga waxaa waaye meesha macmiilkayga danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsaday inaan ka difaaco waaye go'aankayga aniga go'aan melihi oo gaara go'aanka dacwada ciqaabta waxaa iskale eedaysanaha iskale qarashada eedaysanaha ay maxkamaddu u cuskartay xukunka ay maanta soo saartay haddii eedaysanaha uu qiraal yahay maxay tahay qareennadu doodda kale ay hayaan eedaysanaha marka uu qiraal yahay waxaa waaye markii hore uusan barracafaan qaadan lahayn ee maxkamaddii gobolka markii uu joogay qiraal hadduu ahaan lahaa haddana hadduu qiraal yahay looma ogolaanayo qof qiraal ah inuu qaato racfaan sharciga uma ogola taasi waxay ku tuseen marka inaysan jirin khiraal cad laga qoray garsoore hortiisa ama dacwadda markii la furaayeyba saddexdii loo soo jeediyey oo ahayd ma gashay mase ma galin mase doodaad ka qabtaa si toosa ayuu u diiday inuusan dembiga isaga a galin mas-uuliyaddiisana uu qaadin marka qiraal ma imaan karo inaad u doodid mawakilkaaga xaq baa u leedahay marka laga hadlaayo shucii marka dad badan baa jira oo baraha bulshada adiga kaa dhaliila ma la socotaa arrintaas horta waxaa waaye dadka baraha bulshada iga dhaliyalo waa salaamayaa salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo aniga qareenaan ahay biri ayaga markay culays uu ku yimaado aniga waxaa waajib igu ah inaan difaaco marka cid kasta oo ay ammaantana waa soo dhaweynayaa oo igu ammaantay xirfadda ama shaqada qareennimada cid kasta oo igu diidanna waa soo dhaweynayaa aniga waxaan ahay dadkan u dhexeeyaa marka nin difaacayaan ahay nin culays cadaaladeed ay haysato ugu dambeyntii doodihiin ugu dambeeyey ee maxkamadda waxaa ka muuqday adiga iyo qareennada kale in aad si isu yara khilaafayseen oo adigu waxaad sheegtay in ay gabadha u dhimatay dhiikar sidoo kale qareen kale wuxuu sheegay inay u dhimatay biyihii lagu rusheeyey qareen kale wuxuu sheegay inay u dhimatay dayac soo gaaray wuxuu uu leeyahay eedaysanuhuna dabkii aan sababta u ahaay ayaa gabadha dhibaateeyey maya waxaa waaye horta meeshaas inaan si fiican uga faa'iidaysa dadweynahana u faa'iideeya aaday muhiim u tahay markii ugu horreysay biyihii lagu shubay waxaa lagu sheegay darajada koowaad markii aan joognay khatarayna ku tahay in qof dab gudushiisa uu saaran yahay in biyo lagu shubo markii dambe oo dhakhaatiirta ay tilmaameen in isbitaalka lagu hayayna warqaddii gacanta aan ku haynay waxaa ku caddeed oo isbitaalka warqaddiisa aan ka daalacnay in uu jiray dhiikar uu haayey dhiikarkaasna uu keliyaha ku dhuftay sida doodaydii aniga u ahaa ninkii soo baldhigay middan ah waxay u dhiman kartaa maxay ahayd dayac waa ay u dhiman kartaa sababtu waxaa waaye isbitaalka qofka bukaanka soomaaliyeed markuu qabto waa inuu gaarsiiyaa meeshii laga rabay ama baahidii uu u yimid inuu u xalliyo waaye marka in sariirtii la saaray ay ku dul dhimato waxaan u aragnaa inuu jiray dayac intaas waxaa waaye waa wax ka baxsan waxaa waaye dacwaddii markaan u soo noqonay sid cali waxaa tiri sid cali wuxuu yidhi dabkii aniga aan shida ayay gabadha u dhimatay sid cali dhakhtar ma aha eedaysana waaye mana dhihi kariyo laakiin
دبك أو شيء وجاري جبده لكن دبك أسيج أو شيء مجارسينين جبده معناه واحد يكو جبت وحواي دبك جوري كدعى أو قلك كدعى واي مركو جبش هذا سعيد له لهد أسيج جبال لا يهاي معناه هذا ما أها مركا هدي ما شاء يدا أها أنا أنك قضاء عيل أو عيل كي أنك أوجيسيو إن هذا عيل كي أديك كل إحدى عادت أو بريلي إنه أسيج كوري ذي ما أها مركو سؤال إيمان سو حواي سيد علي أفكيس كمرهن دبكي أني أن أجستي أي أقول لما تسابت وحوي لما شد السيد علي مع الدين كريو هو عدين لها قبط هدي لول لاقة تجلها لكن لول قبط لاقة ما تجن ووأي سفر جريسي وحير هذه سينا يسين ولا تو وين سرتو بيويس إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكهي لكران إنترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah